qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyay rabshado ay sheegeen in koox dhalinyaro ay ka sameeyeen jidka u dhaxaysa garoonka Hargeysa Stadium iyo golada Sinay. Dhalinyarada oo arrimaha si faahfaahinayna waxa ay yiraahdeen saaka buuq yar ka dhacay buuqaas oo aanad weynayn laakiin dad wadani buunbuuninayso. Waxaan u sheegay dadweynaha Soomaaliland iyo dadka taageera xisbiga kulmiyaba anagu haddaanu nahay dhalinyarta arab iyo bahweynta araba waxaanu leenahay anagu musuq maanu dhigin. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyay wadani iskuulka la yiraahdo Deebguray afar inan oo yaro dhigta ayaa la soo diray oo lagu yiri dadka Muusa Soomaaliya gudoomiyaha Soomaaliya ka hortaga buuq yar sameeyo ka dhexbaxa 3 milyan bay ahaayeen dadka wadada marayay ee xisbiga taageerayay. Dhulku markuu gariray ee taageeradeedii laga yaabay ayay afar inan oo yar intay wadada istaageen anagoo wareegayna oo ku kala maqan masalaha iyo beerta xorriyadda ayaa afarta inana ay rashideen dadkii u dabaaldegaya xisbiga. Anagu kulmiyaanunay Siina curf ilaa ka curf iyo Axmed Dagax curf ilaa ka curf kulmiyaanunay xaafadda Axmed Dagaxna waxay awel beddeer kulmiyaheedniyo waxay mar badan maskax xisb cusub qaado ma hayn anagu waxay kulmiyo horan qulqulsanay waxa weeye ma soo tufikirnay mana ma liqi karnaa mid kale wadaniya Muuse Bici waxaan halkan habaaq uga diraya cod dheer waxaan uga diraya gobolka in aanu afarno ay rudeen inteeda badan u eego imikada hadduu Soomaari roog cad oo dhiganaa ilaa iyo intu ka galiyo balgubadle wadadaas roog cad u dhiganaa shaarkeeda u dhiganaa dantoon waxa weeye inaanu ka baaqan aan maanta ceebi xaafada soo gaar ma doona waxaan noqotay hadii labada dhanba uu sagna dhanka kulmiyo dhanka wadanaha dal sagno cidna ku dhicmayna anagu waxaan raacinaa wadanida maanta hadduu sidii uu socday hoggaankiyo oo himiladu socota geedi socodka ayaanku hadda wax ka baaqdaan waxaan raacinaa lagu wadan iyo xisbiga kale kale xilno turna wixii maanta ka dhacay meesha waxa ka dambeeyay xisbiga wadaniba ka dambeeyay oo soo abaabilo oo lacag soo bixiyay oo shidaalka baabuurta ugu soo shubay kowd xaafadda uu ogeeyay Muuse inuu kulmiyay gabigooga kulmiyay Muuse uu ogeeyay xaafaddana waa xaafaddii soo saartay xisbiga kulmiyay soo saartay weeyaan waxa kule maanta waan soo saarnay hiliya hoola waan la garab taaganay wixii ka dambeeya talaabada sharci waafsan baa laga qaadi doonaa maanta de wax leeyahay shaqo qadacday waxa weeye shaqo ma dhicin wax weeyinyo dad dil soo abaabulay wax weeyinyo de iyo miy qaad loo qaaday de waxa anagu cuudeyda iyo kaarkayga siisan mayna qaadniyo waxa weeye halayaan ka qaadroon maynaniyo waxa maanta wixii ka dhacay gaarbaan macal ku jabinayo waxa weeye 4 minuto laba booyad baraga lagu dhuftaniyo waxa weeye taageerayaashii xisbiga kulmiya waxa iyagoo nabad qabaniyo ayay xaafada uga taganiyo annagana waxa ay taagnayndi waxa weeye kooxdan halkan kooxda ka talisa saddex xaafada ni himil laaniyo waxa weeye intee maqnaayeen ayaa farciyaal waxa weeye naana wax yar soo dhiibay waxa weeye ay waxa sameeyaniyo Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.